qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka somalilan iyo puntland iyo jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameynaya al-shabaab baa jira oo iyagan laga warhayo. Marka iyadoo raacayo interpolka hay-adda booliska adduunka iyadoo sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan aan ku tala jirnaa aan ka shaqayno marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay dadkii ciqaabayay inay intii lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan wax dhici karta maa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka somalilan iyo puntland iyo jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameynaya al-shabaab baa jira oo iyagan laga warhayo. Marka iyadoo raacayo interpolka hay-adda booliska adduunka iyadoo sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan aan ku tala jirnaa aan ka shaqayno marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay dadkii ciqaabayay inay intii lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan wax dhici karta maa.